xubayaha ee dowladda hoose ee gebile ay u soo magacowday wasaaradda arrimaha gudaha somaliland oo uu telefishinka caalamiga star t v wax ka weydiiyey dareenkiisa ku aadan xilkani loosoo magacaabay ayaa ka dareen celiyey, islamarkaasina ka jawaabay dareenkiisa ku aadan magacaabista xilkani loosoo magacaabay. waxaa maanta dareen kale ii ah oo dareen farxadeed ii ah iyadoo maanta bishu koob tahay koob bishii labaad 2018 oo wii gartay wasiirka arrimaha guduhu maxamed kaayin axmed inuu iga dhigo oon qabto xilka xogayaha fulinta dowladda hoose. saaxiibkay cabdiraxmaanna ay taariikhdu ay qori doonto waxyaabaha uu ka qabtay degmada gebiley ama gobolka gebiley baan odhan karo, oo had iyo jeer degmada gebiley kuma koobnayna, gobolka gebiley oo dhan baan odhan karo. maanaan kala maqnayn cabdiraxmaan, saacad walba iyo goor walba waan wada joognay, waan wada shaqaynaynay. kama maarmayo khibraddiisii iyo aqoontiisii uu dowladda hoose u lahaa, shan maayo buu la soo shaqaynayay, waa la shaqaynayaa, waan wada joognaa. si kal iyo laaba ayaan ula kula wareegi doonaa insha allahu tacaala. waan ku hambalyeynayaa intaas dhamma waan wada shaqaynaynay, hadday tahay kulmiye, hadday tahay degmada, hadday tahay waxqabadka, hadday tahay xilli walba cabdiraxmaan waan wada joognay, waan wada shaqaynaynay. iminkana kama maarmayo waayaaragnimadiisii waan ka faa'iidaysanayaa. intaasi kadib waxaanu isagana wax ka weydiinay xogayihii hore ee dowladda hoose ee gebiley dareenkiisa ku aadan xilka qaadista ay xilkii ka qaatay wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda somaliland iyo sida uu u arko xilka qaadistaasi. waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland ee maanta lay gartay in aniga oo xisbiga kulmiye iyo xukuumaddiisii talada haysay waqtigii labadii teeram la soo shaqeeyey in maanta xilkii ka fadhiisto aan ka dego aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo muddo aad u fara badan ayaan soo shaqaynayay. tiyoo la soo magacaabay saaxiibkay Mustafa Maxamuud Xaaji oo aanu muddo intii aan xilka hayay iyo intii ka horreysayba aan saaxiib ahayn oo shaqaynaynay, xisbiga kulmiyana aynu aasaasayaashiisi ka mid ahayn aanu kusoo wada jirnay. maantana aan xilka ku wareejin doono haddii la aydha oon u diyaarin doono xil wareejinta. aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta, aad bayna ila qiimo badan tahay aniga oo maanta magac iyo sumcad iyo sharaf kule bulshada dhexdeeda, kule dowladda hoose dhexdeeda, kule shaqaalaha dowladda hoose dhexdeeda in maanta aan xilkiista u wareejiyo oon uga fadhiisto aanu ku wareejinaya gacantaydii midig Mustafa Maxamuud Xaaji, isaguna halkii aan soo gaadhsiiyey xisbiga kulmiye horumarkii iyo himilooyinkii u gaadhsiiyey jamhuuriyadda Soomaaliland ama degmada Gebiley uu halkaa ka sii wadi doono isaguna insha allah haddii la haydha. waxaan leeyahay maanta Mustafa garabkayga taagan, adiga ku fuushay hawshii anwaan hayay, culayskii saarnaa iyo mas-uuliyaddii dowladda hoose iyo shaqaalaheyga iyo xogayihii fulintu adigu ku fuulay maanta, anigana culayskii iga degay. waa cilmi maxamed jaamac fugan aragga xorta star t v magaalada Gebiley.